laba saacadood gudahood markuu arrinkaasi socdo waxaa la kala tirsan doonaa dhimashada iyo dhaawaca iyo xariga. Maya waa saddex shiciba laba hargeysa ku dhintay. Waxaan leeyahay mid ceerigaabo ku dhintay, burco ma sheegin, mid ceerigaabo ku dhintay iyo laba hargeysa ku dhintay, dhimashaduna waa saddexdaas. Gobolka Maroodi Jeex dhimasho saddex qof, dhaawac wuxuu kor u dhaafay 50 xubnood. Ilaa hadda dhimashada guud ahaan waxay maraysaa lagu qiyaasiya saddex hargeysa ah iyo saddex gobolada ah, lixdaas dhaawac isugu tiro beer. Laba saacadood gudahood markuu arrinkaasi socdo waxaa la kala tirsan doonaa dhimashada iyo dhaawaca iyo xariga. Ilaa 100 qof baa u xiran oo dembiyada galay. Laba saacadood dabadoodna waxayse soo taagi doonaan nimanka mucaaridka, waxay cambaarayn doonaan xukuumadda, barigooyana siin maayaan. Maxay faa'iido ah markaa ku jira? Mas-uuliyadda khasaaraha oo dhan waxa iska leh oo aanay cidina la wadaagaynin lagama xisaabtami doonaa. Xukuumadda waqtigeedu dhammaanayo. Muuse Biixi 4 sano iyo barkaas inuu dhiigga gamcaan la galo doonay. Wax isbedelayaana ma jirtee nolosha caaygaasu bay ahaan. Waxa weeye kulmiye uunbaa cishanaya kursiga, wadanina kursigu buu doonay. Waxa la wax galo bishkeed ma jiraan.